Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Daawada halkan aan taaganahay waa qayb ka mid ah laamiyada cusub ee uu ballan qaaday Mayarka dawladda hoose, Mayarka xigeenka, xogeyaha dawladda hoose iyo golaha deegaanka. Waxa weeye wax qabadka sameynta bilicda magaalada Burco waa 2016 iyadoo laamiyo badan la dhisay oo uu dhisay Mayarku ilaa golihiisa deegaanka Mayarka xigeenka. Waxaan arkaysaa bilicda inay socoto hadba maalinba loogu talagalay in magaalada qaybaha ka dhiman ee laamiyada ka dhiman uu ballan qaaday Mayarku sidii uu u soo saari lahaa bilicda magaalada, hagaajinteeda, qurxinteeda, iyadoo ay socoto bilicdii iyo safaynta guryaha xunxun ama meelaha laga hor dhiso oo laga baabiiyo lana soo saaro laamiyada cusub. Quruxda magaalada Burcana loogu talagalay inay la jaan qaado casrigan aynu taagannahay ee maanta, oo magaalada arkayso meel kasta inay laami laga sameynayo, taasna waa horumar uu ku talaabsaday, ayaan oran karnaa gobolka Togdheer oo hoggaaminayo golihiisa deegaanka gudoomiyaha degmada mudane Sheekh Maxamed Muraad oo hoggaaminayo. Taasna waxaan leenahay waxay ka mid tahay halkan waa qayb ka mid ah laamigii u dambeeyay ee hadda gacanta lagu hayo bishan aynu ku jirnay ee 2aad ee February 2016. Anagoo ku daawadsiin doona kuwa kale halkaad nagala socotaana waa idaacadda wareegta raadiyaha Burco iyo Yaasiin Balbalaashe, oo aad ka daawan doonto website kasta oo aanu kuu soo dhigayno horumarka gobolku ku tallaabsanayo. Sida aan idiin tusnayba, waxaan soo dhex galay oo aan la kulanay Mayarka gobolka Togdheer degmada Burco iyo xildhibaanadii oo wada ama ku guda jira samaynta wadooyinka cusub, howlmaamoodkoodina ku dhex jira. Halkaasoo Mayarku aan kula kulanay isagoo u soo gudbiyay bulshada dhismaha wadadan ee laamiga ah iyo wacyigelin uu ku boorinayay bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Daawadayaal, sidii aad ka aragteenba, waxaan ku jirnaa waxqabadkii 2016 ee gudoomiyaha ama degmada gobolka Togdheer mudane Sheekh Maxamed Muraad uu ka bilaabay waxqabadkiisii loogu talagalay bilicda magaalada, dhisidda laamiyada, taasoo ah aan taaganahay halkii hadda laga dhisay. Anagoo jecel inaan gudoomiyaha bal ku soo dhaweyno waxqabadkiisa 2016 ee uga qorsheysan gobolka Togdheer. Ku soo dhawo gudoomiyaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa wal mursaliin. Cabdiweli, idaacadda wareegtaad baad maasantay. Halkan maanta dee waxaan ka wadnaa wadadii Deera Bridge qaybta dhinaca Maxadka, qayb waan soo dhamaynay oo waa ta xagga, qaybna waan soo dhamaynay waa tan dhinacan heegtay. Waan maantaan dhamaynay insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa si wanaagsan oo khayr qaba ay ku dhamaato. 14 kilometer oo wada ah oo aan u ballan qaadnay degmada Burco wey. 14 kilometer maanta waxaa nagu harsan 2 kilometer ee Oktoobar iyo kilometer Tali Soomaa ayaa nagu harsan. Kilometer iyo bad baa jira ayaguna saylada ah oo aan carra ka wada dhignay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaa in si wanaagsan oo habsami ku dhamaato. Dadweynaha reer Burcana waxaan ka codsanaynaa inay si qurux badan oo la jecel ku jirto ay noola ilaaliyaan, maadaama waxaanu ku dhisayno ma aanay ahayn wax hay'ad aynu ka keenay ama cid kale ina siisay aanay ahayn, ee ay tahay cashuurtii yareed ee aanu ka ururinaynaa ay tahay. Waxaanu ka codsanaynaa inay wadada naga ilaaliyaan, ay nala ilaaliyaan. Waxa kaloo aan u sheegaynaa wadayaasha baabuurta labadan wado, wadada dhinaca Cali Barre qabata waxa weeye bridge-ka gaariga xaggan ka yimaada halkaasu maray, oo wadada dhinaca
مركز قلبي وتعاقن تبي ذكاء أكته أيا أيا أيو كبر حيا وضرنا كبريج كسوق ليا أيا دنا عنا كسوق ليا وضر واحد هنجر تبرقي وراء هل كسوق ليا لو ذمر تري قارق حاكي ماذا يقارق حاكي ماذا إما كونه كلا قيبني أي ريسك جيد بابطي waxa kala batay isku dhicid ba batay marka waanu kala qaybinay iminka ka dhinaca ee hawo comfort tahay waa bixis ka soo galiye bridge kana tanu ka soo galiye waxan ku taagi doona border sheegaya markan warqad aan dhameyno border baanu aan ku taagi doona sheegaya dadweynaha waxan ku codsanayna waxaan aan wax ku dhiseyna waa ashuurtan idu ka ururinay waxay adna siisay maaha marka maadaama wuxuu wixinaa yihiin oo in aad iyo aad iyo aad u ilaashataan aad baan maasantay Cabdiwali iyo een imikana waxaan bar taagan xilibanada een xiliban kamida oo shiin lagu magacaabo bal ka waran xiliban arintan iyo hawshana wataan alxamdulillaah salaatu wasalaamu ala rasuulillaah sidii uu gudoomiyuhu sheegay ee hawshan wadadan biriishka deero waxay kamid tahay 14 km oo aan hore ugu ballan qaadnay oo imika gaba ku dhaw insha Allah wadadan aanu taaganahay sida gudoomiyuhu sheegay waxay noqonaysaa in iyo autobay noqonaysa in la ilaaliyo ba fiican oo gaadiidku ilaaliyo oo tabixidaana bixiteeda loo raaco tagalistaana galisteeda loo raaco dadweynana waxaan ku codsanayna waxa idinku hadhay anagu laamiyadii sameeynay waxa idinku hadhay intii wajahada guriga ahayd 3 mitir baanu anagu idin faraynaa in idinkuna aad badanka kaga qayb qaadataan dhismaha iyo quruxda magaalada iyo qashinka oo ay ilaalisaan halkii loogu talagalay agaarsiisan oo dadka janabka loo dhiibayay meesha isku ku daadinaya laga ilaaliyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wadooyi ka daawo weyn billahi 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 aleek bashe dalka kuban kuban dalka kuban kuban adoon sida kuma siibate waxay barakeysantaa cashuurta cashuurta cashuurtu markay kaxdee daawanaysidba waxaan ka daawan doontaa websaydiyo dhan halkaad laga daawanaysaana waa idaacadda wareegtan raadiyaha Burco Cabdiweli iyo Yaasiin Balbalaashe website oo dhan ayaad kala socon doontaa riyal wadooyinka kale ee kamid ah wadooyinka la dhisay waxaa ka mid ah wadada ka tagta wakaaladda biyaha Burco ilaa jaamacadda Gasha waxaa ka mid ah wadada ka baxda dawladda hoose ee marta ilaa iyo Saleeban Kulul waxaa kaloo ka mid ah wadada ka tagta Cawaal Suqaar Kandhaleedka marta halkaana ka gasha iskuulkii farsamada gacanta ee Burco ee Jarmalka daawade waxaan mululba u heeganahay inaan idin soo gudbino horumarka ka socda gobolka Togdheer magaalada Burco siyaabihiisa kala duwan ama qaybihiisa kala duwan ee ku saabsan horumarka arrimaha bulshada halkaad naga daawanaysaana waa Radio Burco idaacadda wareegta daawade sidaad arkaysidba ama aad ka daawanaysidba waxay ka mid tahay wadooyinkani wadooyinka uu dhisay Mayarka gobolka Togdheer magaalada Burco mudane Sheekh Maxamed Muraad waana waxqabadka gobolkeena oo waa wadooyinka cusub ee uu dhisay oo wadadan oo ka tagta ilaa iyo agagaarka wakaaladda biyaha tagtana ilaa iyo jaamacadda Burco oo laami heer sare ah oo leebala oo laamiyada casriga ah la jaanqaaday oo aan lahayn wax xumaana oo aan lahayn wax jajaba laamigaasoo baabuurka marku uu saarto lugta aanu dareemayn ba inuu laami saaran yahay aad moodid ba inuu fresh ku socdo waana laamiyada horumarka kusoo kordhiyey gobolka Togdheer ayuu ka mid yahay daawade waa idaacadda wareegta Cabdiweli Radio Burco iyo Yaasiin Balbalaashe ka daawo website oo dhan warbixintan aanu ka qaadnay Kuban, Kuban, Kuban. Arwa qada,
ninkii barkadu adoon sidaa kuma siibate waxay barakaysantaa cashuurta cashuurta cashuurtu markay kaxday